Soomaalida ku dhaqan xiriyaha dhadhaab ee dalka Kenya ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen doorashada la filayo in dhawaan ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Maxamuud Aways Maxamuud ayaa ka waramaya. Waxgaradkii culimowdiinka ku jira xiriyaha dhadhaab Kenya ayaa ka hadleen in Soomaaliya ka dhici doonto doorasho loo dhan yahay. Soomaaliya ayaa la filayaa in ay sanadkan 2016 aynu ku guda jirnay ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradkii culimowdiinka ee ku jira xiriyaha dhadhaab isla markaana iyagoo cabirayo dareenkooda ku aadan in Soomaaliya haatan ay ka dhacdo dabayaaqadan sanadkeenu ku guda jirno 2016 doorasho isla markaana loo dhan yahay waa sida hadalku u dhigeen. Waa kuwan iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacaygu waa Abshir Maxamed Ciise. Waxaan filayaa inay doorasho wanaagsan oo tii aan ku xal aan ku degi lahayn inay ka qabsanayso wadankeena Soomaaliya, anayna dib ugu laabaneyno qaxooti haddaan ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa maarajan lahaa anoo weligii arkin Soomaaliya 2019 joogaa si nabad leh inay u qabsoonto doorashada oo aan ku doorano madaxweyne wanaagsan, wasaare iyo baarlamaan wanaagsan. Waayahan waxaa u maleeyaa Soomaaliya inay isbeddel waayahan hor isbeddel ma jirin, laakiin waayahan waa isbeddel ka muuqdo. Waayo waxaa la dhisay gobolooyin, wax kasta waa la dhisay, waxaa isku raacay 4.5 in wax lagu dooranayo. Marka waxaan rajaynayaa anigu Ilaahay ka baryaya in 4.5-kana ay hadda noogu dambeyso mid uu doorto. Ilaahayna ka baryaa in Soomaaliya nabad noqoto. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, anigu waxaa dhahaa Nasre Maxamed Xasan. Waxaan ka filayaa Soomaaliya doorashada inaysa doorasho macquul ahayn, waayo Soomaalinimada qabiil iyo dhib iyo corruptiona ku jira. Waxaan rajaynayaa Ilaahay xaggis maayaana inaan Soomaaliya had doorashadan wax oo loo dhan yahay ahayn. Doorashadan waayo maalinbontofeg waa la diidaa, kan waa la diidaa, siyaasada ku jira, gacmashayaa ku jira. Waxaan rajaynayaa doorasho oo loo dhan yahay Ilaahay dartiis ino Ilaahay noo kartay. Hadda doorasho oo kale macquul amaaha doorashadan ra'yigayga sanka. Waa gartay saa dabcan fikraddaada ka dhiibatay, balse lasma dhihi karo Soomaaliya haatan doorasho loo dhan yahay way ka dhici kartaa. Way ka dhici kartaa haddii. Waxaan joogaa xagar dheer jawiga aad u fiican, inkastoo xilli maars ay tahay oo kuleela ah, sida kale xaaladda aad bay u fiican tahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacaygu waa injineer Nicolas Aleyda, waxaan ka mid ahay aqoonyahanada ku nool xeerada xagadhoob xagadheer ee dhadhaab Kenya. Aniga markaan ra'yigay ka hadlo doorashada 2016 la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo, fikradeedu waxaan aaminsanayo wax doorasha oo qaab leh inay iska dhici karo Soomaaliya. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacaygu waa Nistaax Cabdullaahi, anigoo ku sugan xerada dhadhaab gaar ahaan xagardheera. Waxaan ku hami weynahay in doorashada ka dhacayso dalkeena hooyo ee mid wanaagsan ahaani doonto. Waxaana ku hami weynahay madaxdeenu inay si wacan ee doorashada ugu dhici doonto. Annakana aan ku faraxsanaan ku rajo weynahay qaxootiga dadka ku sugan inay dalkooda dib ugu noqon doonaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa sanadkan 2016 aynu ku guda jirno inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waa Maxamuud Aways Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.